daawadayaal kusoo dhowaada wararka afariyo labaatanka sac ee risaala t v qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsanna gobolka sool iyo somalilan oo saacadi la soo dhaaf halkaasia ciidamo gaysay xubno ka tirsan al-shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka bakool xildhibaan hore maxamed cumar dalxa oo walaac xooggan ka muujiyey kiska dacwadda jeneraal sheegu iyo ilaaladiisa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda soomaaliya oo soo saartay waxyaaba lagu soo kordhiyey xajka fariinna u dirtay xujeyda soomaaliyeed maamulka gobolka banaadir oo dhagaxdhigay xarunta howlgalka degdeg ah ee caafimaadka xilli uu digniin u diray dadka leh guryaha burbursan s ac khaatumo oo ku dhawaaqday markii ugu horreysay in ardayda wax e ka barata dugsiyada sare ee lascaanood ay ka qaybgeli doonaan imtixaanka shahadiga ah ee dowladda federaalka soomaaliya wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka, ka e tirsan maraykanka oo ka arbardagaalamayay ciidamada e israa'iil oo la sheegay in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac wuu kasoo gaaray weerar dhinaca lugta ah oo israa'il ay ku qaaday marinka ghaza iyo xamaas oo faahfaahin ka bixisay howlgal dhinaca dhulka ah oo markii u goraysay ciidamada israa'iil ay ku qaadeen maranka ghaza intaas waxay ahaayeen qodobada wararka risaala tv kuwood ugu doorkaroon anigu lis daa-uud xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya aynu no ka horeynay daawadayaal xiisad dagaal ayaa no ka taagan deegaano ka tirsan gobolka sool xilli somalilan la sheegay in ciidamo aada u tira badan iyo gaadiidka dagaalka ay soo dhoobtay aagga ciidamadeeda ay kaga sugan yihiin gobolkaas wararka ka imaanaya gobolka sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo udhaxeysa somalilan iyo ac c ay ka taagantahay gobolka sool xiisadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii saacadii lasoo dhaafay somalilan ciidamo aada u tiro badan iyo gawarida dagaalka ay geysay aaga gobolka sool ciidamada somalilan iyo kuwa acc ee ku kulsugan oog iyo qori lugud katirsan gobolka sool ayaa halkaasi dhaqdhaqaqyo ka wada labada ciidan ayaa isku jirawa ayar kilomitr waxaana wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadaan dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada somalilan iyo kuwa c c halkaa ay ka wadaan sidoo kale s c c khaatuma ayaa la sheegay in ciidamo aada u tiro badan oo ay ku xoojinayso kuwii hore halkaasi u jooga halkaa ay geysay gawaarida dagaalka ee loo yaqaano tiknikada iyo ciidamo kuwa lugta ah ayaa ac c khaatuma waxa ay geysay aaga gobolka sool ay ciidamadeeda uga sugan yihiin halkaas oo ay ka wadaan diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ooay ku doonayaan inay iskaga difaacaan somalilan somalilan iyo s c ayaa warbaahinta isku mariyey hadallo dhiila colaadeed xambaarsan madaxda somalilan ayaa dhowaan sheegay in ay soo ceshan doonaan xuduudahooda sidoo kalena magaalada laas canood eexarunta ka sool ay tahay muhiimada koowaad ee u qorsheysan hogaamiyaha a c c khaatuma cabdulqaadir fardhi ayaa dhowaan isagana waxauu sheegay in dhaqdhaqaqyada ciidamada somalilan ay ka war hayaan ayna iska difaaci doonaan weerar walba oo uga yimaada dhinaca somalilan dhaqdhaaqyada ciidamada somalilan ay ka wadaan aaga gobolka sool ay kusoo aadaysaa xilli dowlada federaalk soomaaliya maamul ku miil gaar ah ay u aqoonsatay sc khatuma taas oo somalilan ay aada uga xumaatay sidoo kalena ayaa ku hanjabtay in ciidankeeda ay la wareegi doonaan gacan kuheynta magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool xubno ka tirsan al-shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka bakool sida ay warkan inoogu faahfaahinayso xamdi xasan axmed wararka ka imaanaya gobolka bakool ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoos taga degmada tiyeglowb ee gobolkaas xubno ka tirsan al-shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay laguna dhaawacay howlgalkaas oo ahaa mid qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ururka konton iyo koowaad guutada sagaalaad qaybta lixdanaad

yaa baariska hayne kusafeyo hayna haddii xaruuntii shabaabka magaalo madaxayte tuaan kilometir melin ah naman khawaarijiinti ee baktasho yaala manmaleyaas muraarsho qokd muraasho waan my kugahontoma dhaarbemadhadh rasme dhaardee waajibaad gu ciidnka da somaaliyed xildhibaan hore maxamed cumar dalxa ayaa walaac xooggan ka muujiyey natiijada kiiska dacwadda genaraal shego iyo ilaaladiisa xilli maalintii khamiista ahayd aynu soo dhaafnay ay ka soo muuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xildhibaan maxamed cumar dalxa waa xildhibaan hore maxamed cumar dalxa oo waraysi siiyey warbaahinta risaala ayaa amuurtaasi ka hadlay waxaana uu sheegay in sheegow iyo ilaaladiisa ay wajahayaan cadaalad daro balse waxa uu markaasi walwal ka muujiyey natiijada ay ka filayaan maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dadkani waa dad soo dhiftooday cadaalad daro fara badan ee ayga tirsanayo soomaalina wa istaqaanaan lagamana hadlayo hadda waxa meesha jirana waxa hadda maanta ee runtii u baahan in cadaalad meesha inay ka muuqato taas laakiin waxa ka dhigaya ugu ekeysiinaya sidaa hadda adiga ninka dhahaya ee laba xidigla ma ah laba xidigla isigoo ah inuu jeal ma u yiado oo dikareeto madaxweyne ku hor dafirayo cadaaladii horteeda iyo maxkamadii marka taasi ayaa dadka ee marka iyagan caadifada isla markii iyagana intay mata ay qaado ayaa jawaabta noocaas oo kale iyagana midlamid ayay ka imaanaysaa lakin dulme inuu jiro pointy five banba ugu jirnaabo maxaaye ilaahaybu nus nagama dhigin ummada soomaaliyeedn kuwo kaloon lamid ana waa jiraan taasi mid hada aniga a igaga baahantahay inaan ku cadeeyo in dadkaasi dadka la dulmiyey inay ka mid yihiin maaratay laba maanta isweydiinayso ma jirto wasaarada awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabo lagu soo kordhiyey xajka sanadkan wasiirka wasaarada awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumada federaalk soomaaliya sheekh mukhtaar roobo cali abuumansuur oo shir jaraid ku qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha lagu soo kordhiyey xajka sanadkan isagoona fariin u diray xujayada soomaaliyeed maxaa iska bedelay xajka wax kale iskama bedeline xujaydeena soomaaliyeed oo qiimaha badan leh waxaan leeyahay diyaar garowgiisaa wax iska bedeleen dowlada sacuudigu walaalaha aan nahay oo xajka gacanta ku hayaan sanadkii hada aan soo dhaafnay beshii dilxijo markay laba iyo toban ahayd oo carafaan ula jeednaa bay warqad wasiirka wasaarat lxaj doctor towfiiq ibnu fawaas arabiica xafidahu llah doctoorka wuxuu soo saaray warqad uu u diray dhammaan dowladaha muslimiinta ahe xajka joogay mas-uuliyiintooda ama wasaaradahooda oo qaafta ha noqdeen ama xaj ha noqdeen buu u diray warqaddaa waxaa ku qornaa qaabka uu noqonayo sanadkan u diyaar garowga xajka annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii lala wadaagay waradaha wasiirka soo saaray baa kamid ahan waradii maalinka qoran wtan hadana hortaalo waaa ku qornaa madka ama adeega ajka sanadka sidu noqna ilxijo iyadooba carafo dhamaani ayaa la bilaabay diyaar garowa xajka sanadka soo sod aadka hadaaal l ia adwb gala aadk hijriga waaa mala aanbaajog mant محرم صفر ربيع الاول سدح بالوضع بان سنه كي كون افر بغل افر تنشان عن كسو قادني ما انت تاسا نجوغنا مركو وحويان ذي الحجة ايا وحا باللعبتي كشاقين تاما اوديار قروغا حجكا او محيكو باللعبتي ورقدان لقيبي ييبو باللعبي وزيركو او دمان يدامان دولدها دولد والبان وحا لو سند كان سند كسو سعودو حسا ذا يدئي يترد ايكو امان annaga sanadkii hore kow iyo toban kun iyo shan boqol bay ahayd xisadeena marka laga reebo becada sidii bay ku soo noqotay oo kow iyo toban iyo kun iyo shan boqol baa warqadeena soomaali ahaan nalog sonogu qoran tiradeennu waa intaas qolaaleheena ziyaadaan <surant> ka codsanay qanawaadka diblomaasiga rasmiga aan u marinay jawaab inaan ka helnana waan rajaynaynaa horta bishaasuu xajka soo bilowday oo diyaargarowgiisii la bilaabay oo xisaaskii xajkaa la qaybiyay qolo walba xisada ama qaybtaay heli lahayd baa loo sheegay annagana waa nalo sheegay dowladaha muslimiinta kalena waa loo sheegay maamulka gobolka banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarunta howlgalka degdega caafimaadka ee gobolka banaadir xilli uu dignin u diray dad kaleh guryaha burbursan qaali xasan maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan قدوميها قبل كبنادر أنا دوقة مجارا ذا مقدشو يوسف حسين جمعاله مداله أي دقة يا حرونته هولها دق دقة أي عافيمات كده قبل كبنادر دقة حدقة أنا يا واحد جوب جو كاها أجاسمها أقاسم قبل كبنادر مظنا عبد الرحمن أحمد محمود قدوميها دق دقة مرويني حمرويني إيه معت ريها معد iyadoona xarunta ay ka qayb qaadan doonto horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka banaadir iyo in ay bulshada helaan adeegyo caafimaad oo taya leh gudoomiye madaale oo dhagax dhigay xarunta howlaha deg dega caafimaadka digniinna u diray dadka leh guryaha burbursan ee gobolka sidaasi lamida waxaan leenahay dadweynaha guryaha iskale ama hay-adaha dowladda ee iskale guryaha magaalada gudeeda ku yaalee burbursan hadday axtirtaano ayaan leenahay dadweynaha iyo hay-adaha dowladda intaba saasaan u sheegaynaa haddii ilaah yidhaahdo si bilicdii iyo quruxdii magaalada inoogu soo laabato cic khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday inhaardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada laascaanood imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka ay ka qaybgeli doonaan shukuri caabi ayaa inoo faahfaahinaysaa waxaa markii ugu horeysay lagu wadaa in deegaanada gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood ay ku dagaalameen somalilan iyo s s c khaatumah in lagu galo imtixaanka dugsiga sare ee dowlada federaalk soomaaliya xogayaha waxbarashada s s c kaatuma cabdixakiin oo booqday dugsiyada sare ee waxbarashada oo dib loo furay ayaa tilmaamay in sannadkan laascaanood ay qayb ka tahay imtixaanka dawladda ee shahaadiga ah aanadanfr

waxaad leedihiin maamualedaadsten hal famlbaaiarx i calma kal tegin caas iyaliaiim jiro whoseam jiro ardada iskahataa hadaydin idinku waxbedelin ardadu aysan waxba bedelin qabiilka aysan tuurin iyagu aysan iskooxaysan yagoo aareer ayn oo al al isu kooxayst u abulhadana waa bedli doonaan degaknawaabdelidoonaan

in dugsiyada sare ee waxbarashada iyo laascaanood ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowlada federaalk soomaaliya ayaa imaaneysa uu dhowaan hogaamiyaha c c khaatuma cabdiqaadir axmed ow cali uu soo gaaray magaalada muqdisho sidoo kalena kulamo kala duwan uo la qaatay masuuliyiinta ah ugu sareysa dowlada federaalka soomaaliya halka aad naga daawanaysaan waa risaala t v haatanna akhbaaraadka caalamka ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in dhimasho iyo dhaawac u kasoo gaaray howlgal dhinaca lugta ah oo israa'il ay ku qaaday marinka ghaza ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka berber dagaalamayeen ciidamada israa'iil oo howlgallo dhinaca lugta ah ku qaaday marinka ghaza halkaas oo dagaal ba-an uu ka dhacay waxaana sidoo kale hawlgalkaas ku jiray duqaymo dhinaca cirka ah oo diyaaradaha dagaalka israa'iil ay halkaa ay ka fulinayeen ciidamada maraykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay isgarab isaag u muujiyeen ciidamada israa'iil inkastoo maraykanka ciidamadiisa la sheegay in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray howlgalka dhinaca logta ah oo ay ku garab istaagayeen ciidamada israa'il oo xalay ay doonayeen in ay ku golaan marinka haza sida laga soo xigtay websaite ka faallooda arrimaha ciidamada ciidamada gaarka ee mareykanka ayaa laga dejiyey israail waxaana ujeeddada halkaasi loo geeyey ay tahay sidii loo tirtirin la-aa xubnaha dagaalyanada ururka xamaas islamarkaana ay garabsiiyaan ciidamada difaaca ee israail cornel hol gabba oo ka tirsanaa jiray ciidamada maraykanka oo magiciisa ka gaabsaday ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xilli uu u warrameeyey mid ka mid a telefishinada ka howlgala gudaha dalka maraykanka in ciidamada iskudhafka ah ee maraykanka iyo israa'iil ee aaday khaza ay si dirqi ah uga badbaadeen weerada dhinaca dhulka ee xamaas ay kala kulmeen kadib markii weerar dhinaca dhulka ah ay ku qaadeen magaalada khaza waxaana uu sheegay in ciidamada maraykanka dhimasho iyo dhaawac uu weerarkaasi uu kasoo gaaray inkastoo uusan sheegin tirada saxda ah ee ciidanka mareykanka halkaasi ku geeriyootay warkan ayaa kusoo aadaya kadib markii sare uu kacay joogitaanka ciidamada mareykanka ee gudaha israaiil oo loo daabulay halkaasi si ay u garab istaagean ciidamada israa'iil ee dagaalka kula jira xamaas dhinac kalena xamaas ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in duulaankii xalay ee ay soo qaadeen ciidamada lugta ee israa'iil oo garab ka helaya maraykanka ay ku dileen ciidamo maraykan ah waa sida ay sheegeen waxaanaay sheegeen in ciidamadaasi ay u dhigeen miinooyin iyo walxaha qarxa kadibna halkaasi dagaal toos ah uu ka dhacay xamaas ayaa waxay sheegeen <imitation> in ay isticmaaleen una isticmaaleen weerarkaasi qoriga loo yaqaano korned oo madaafiicda ay ku rikiban yihiin sidoo kale waxaa intaa ay ku dareen in maraykanka iyo sidoo kale ciidamada israa'iil weerarkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen waxaana amuurtan ay imaanaysaa xili maraykanka iyo israa'iil ay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ah iyo dhulka ay ku qaadeen marinka ghaza oo ah goob go-doonsan islamarkaana dad badan oo falastiiniyiin ah weerarkaasi uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kalena magaaladaasi haza ayaa ah koronto la-aan iyo biyola-aan iyadoo dadka ku dhaqan ama ku nool magaalada haza ay xaalad adag ay ku nool yihiin warkii aad ka daawanayeenrisaal t vwaa inagaintaa tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warkaxiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas u nabadgeliyo maana allah